3 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa soo gudbiyay mooshin ku saabsan mideynta cashuuraha ee gobollada ee Soomaaliland. Mooshinkan ayaa waxaa golaha ku hor akhriyay xildhibaan Jaa oo ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland. Xildhibaanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku xogeeyaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ujeedo soo jeedin xorriyad. Anagoo ka duulayna hirgelinta mabaadi'da dhaqaale ee ku tilmaama qodobka 11-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Farqadiisa koowaad oo jineeyey in muwaadiniintu leeyihiin xuquuq siman. Annagoo garowsan ujeedooyinka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee jibinaya cashuuraha si ay dowladdu u fudato waajibaadka lala xidhiidha bixinta adeegyada kala ah, sugidda iyo ilaalinta nabadda iyo degenaanshaha dalka, iyo badbaadada nafta iyo hantida muwaadinka, dhismaha iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaale, adeegyada bulshada sida waxbarashada aasaasiga, biyaha iyo caafimaadka. Annaga oo mudnaanta siinayna mabaadida maamulka dejinta dastuurku jineeyey ee la xidhiidha adeegyada dowladda ee ku tilmaaman qodobka 121-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobka 50-aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer 23-2019. Annaga oo maanta ku hayna habraacyada maaliyadeed ee lagu jidaliyo qodobka 78-aad, 79-aad, 90-aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer 23-2019. Annaga oo garowsan ahmiyadda ay leedahay kobaca dhaqaale ee dowladaha hoose iyo isi siman ay uga faa'iidaystaan ilaha dakhli si degmo kasta oo reer kasta dabiiciga ah sida dhoofka xoolaha, xabagta iyo fareenka, inoo ku cashuura kastamkeeda looguna jaangooyo ilaha dakhli ee dowladda dhexe siisan degmooyinka ee cashuuraha kastaqaba. Annagoo ahmiyadda siinayna nifaaqa soo jeedinta guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada ku ansixiyay miisaaniyadda, isla markaana jidaynayay in habraac sharci oo xeer jibeeyey loo maamulo kabka 200% ee horumarinta gobollada. Markaanu qiimeynay caqabadaha uu lahaa xeer 12 oo ahaa xeer maaliyadeed oo la baabiiyey jiritaankiisa xeernimo, isla markaana loo dareen bedelay qodobo ka mid ah xeer 23-2019. Haddaba annagoo tixraacayna qodobka 47-aad, farqadiisa labaad ee dastuurka iyo 33-aad, farqadiisa koowaad xarafkiisa ta ee aroosanta golaha wakiilada, xeer lambar kow labada kun iyo koob iyo labaatan. Waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa soo jeedin, mooshin, curin mashruuc, sharci maaliyadeed si waafaqsan qodobka 144-aad, farqada koowaad ee aroosanta golaha. Mashruuc sharci oo jideynaya kabka horumarinta gobollada Bari iyo nidaaminta cashuuraha dowladda ay u qabato dowladaha hoose. Sidaa daraaddeed, waxaanu ku rajo weynahay in soo jeedinta mudanayaasha mudnaa gaara la siiyo, isla markaana loo maro habraacyada la-talinta sharciga loo gudbiyey. La-talinta sharcigu waxa weeye sabtiday keenaysaa jawaabtoo saxa, sidaasna waa lagu gudagelayaa. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka CBA, Hargeysa.